xulalka kubada cagta iyo kooleyga ee gobolka saaxil ee ka qayb galay koobka gobolada Soomaaliland ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Berbera ee xarunta gobolka saaxil iyadoo duuleedka magaalada Berbera ay kaga hortageen mas'uuliyiinta gobolka saaxil degmada Berbera qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Berbera xulka kubada cagta gobolka saaxil ayaa koobka gobolada ee Soomaaliland ka gaaray kaalinta labaad halka xulka kubada kooleyga ee gobolka saaxilna uu ku guuleystay koobka gobolada ee kubada kooleyga isla markaasina noqday horyaalka kubada kooleyga ee gobolada Soomaaliland mas'uuliyiinta iyo bulshada kala duwan ee ku soo dhaweeyay ciyaartoyga duuleedka magaalada Berbera waxa ka mid ah haladoodii waxaad aragtaan sida meeqaamkeedu sareeyo ee loo soo dhaweeyay ciyaartoyga gobolka kuwi basketka koobka aan waxaan soo dhaweeynaa ciyaartoyga gobolka soo dhawaada kooxda reer saaxil haddii tahay baaskeetka iyo haddii tahay cagta iyo haddii tahay orodada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maanta meeshay gaadheen weligood may gaadhin insha allah maqaamka insha allahu tacaala dadweynaha reer saaxil ee ilaa madheere loogu yimidna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa salaama hadday noqon lahayd kubadda cagta iyo hadday noqon lahayd kubadda baaskeetka iyo orodada oo kaalmo muhiim ah ka galay koobkii kubadda kolaygana qaaday weeyaan maanta gobolka saaxil sharaf weyn bay noo tahay madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dadweynaha reer saaxil oo dhan maanta aad baan u faraxsanahay runtii farxad weyn bay noo tahay waxa weeyaan waa arkaysaan koobka qofka leegaanu hayno maanta waa markii ugu horreysay ee ciyaaraha gobolka saaxil uu heerkan gaadho ee maqaamkan gaadho taana waxaa keentay dadaalka dhalinyarada waxaan ku soo dhaweynaa ciyaartooyga gobolka saaxil oo soo hooyay guulo la taaban karo oo gobolkoodii muujiyey sida kubadda kolayga koobkana gacanta ku hayo oo ay ku soo guuleysteen iyo koobkii kubadda horyaalka Soomaaliland ay ku xigeen waxaan soo dhaweynaynaa xulka kubadda baasidka oo soo hantiyey koobkii baasidka iyagoo sidaa ku noqday horyaalka Soomaaliland waxaa kalaan halka ku soo dhaweynaynaa xulka kubadda cagta oo noqday meel sareysa gaaray Cabdi Wahaab Haybe oo wasaaradda ciyaaraha ee gobolka saaxil u qaabilsan madaxa waxaanu bulshada kala duwanayda gobolka saaxil iyo madaxda gobolka saaxil ba uga mahadnaqay sidoo kale taageeradii ay la berber taagnaayeen muddadii ay koobka gobolada ee Soomaaliland ay socdeen waxaan hambalyeynayaa dadweynaha reer saaxil inuu sida fiican ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobolba guul ayaanu gaadhnay aniga ku hadlayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka saaxil waxaan leeyahay guul insha allah waanu ku guuleysan doonaa koobka dambana Mubarak Nirigistar TV Berbera.